halkan waxaa kulay halkan goob joogo ah urweynaha dhalinyarta GC ama Global Citizen Cup hanaqaad iyagoo barnaamijkan maanta halkan loo joogo ugu talagalay inay dhalinyarta dugsiyada sare ay ku dhiirigeliyaan isdhexgalka iyo dhisidda jirkooga. Barnaamijkan sidaa ka muuqata wuxuu noqon doonaa 4 qaybood. Waxaa koob ka ah xarigjiid ay 5 dhalinyaro iskuul walba laga soo qaaday. Waxaa sidoo kale ka mid ah orodkii oo iskuul walba 2 qof laga soo qaaday. Waxaa sidoo kale ka mid ah naaladii oo iskuul walba gabadh laga soo qaaday. Waxaa sidoo kale ka mid ah suugaantii oo iskuul walba 2 qof laga soo qaaday, wiil iyo gabadh, gabay iyo buraanbur. Halkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalay isdiiwaanka dhalinta iyo ciyaaraha Samaroon Cabdillaahi Cilmi, sidoo kale jaamacadda Camuud Siciid Habane. Kulli dhalinyarta halkan joogta waxaan ku boorinayaa inta badan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale annagu ka GCC ahaan ama ururka GCC ahaana qaab aan mahad muq ballaaran u fidanaynaa, sida fikirkayagii iyo dhiiranaantaydii ay noogu caawiyeen fanka hay-adda Mesh Club oo inta badan garab iyo gaashaanba noo ah oo na garab joogta oo fikirkayaga iyo curintayada inta badan garab gasha nala dhaqaajisa. Aad baan ugu mahadcelinayaa suug noogu furfurana wax noogu soo dhoweynaya. Kolley alxamdulilah, ilaahay baa mahad leh inoo suuragelay inaan halkaas ku nimaadno. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa da'yarta hanaqaad oo da'yar waxa weeye niyad wanaag iyo firfircooni iyo in hami badan oo haya ah in ay dadkooda iyo dhalintooda iyo ummadooda wax la qabtaana. Waa da'yar waxa weeye bahda camuudeed ah, waa da'yar waxa weeye had iyo jeer u taagan inay bulshada wixii maxaan kuraday tamartooda ay wax maxaan kuraday ka qabtaan. Aad baan iyana ugu mahadnaqaya hay-adda Mercy oo abuurka maxaan kuraday ururkan iyo daba socodku gabaaleena, iyagana waan u mahadcelinayaa. Waxa weeye Samaroon oo xaggii sportska wasaaradda maxaan kuraday sportska dhalinyarada ciyaaraha nagala joogana waxa weeye isna kasoo qaybgalkiisa aad baan ugu mahadcelinayaa. Dabcan waxa weeye dhalinyartu isdhexgalkooga iyo waxa weeye inay isku xidhnaadaan iyo in ay waxa weeye tartanno dhexdooda ah oo si ay ku faraxsan yihiin oo qof walba uu qaadan karayo doorkiisa oo ay bulshadii isku xidhmayaan qabashadeedu waa wax muhiima. Marka xag caafimaad laga yimaado, bulshadii iyo fayaqabkeegii ayuu wax fara badan ka yahay. Aad baa wax maxaan garaday barnaamij aada u wanaagsan weeye. Waxaan isleahay waa barnaamijyada loo baahan yahay dhalinyarta inay had iyo jeer maxaan garaday maxaanaaki waxaynu baryaha dambe aragnaa tartanada qaarkood inay dagaal iyo waxa u noqdaan, laakiin tartan noocaana oo lagu wada faraxsan yahay oo qof walba qaybtiisa uu si xoro u qaadanaya inay maxaankuyana dhacdo waa wax aad u qurux badan. Marlabaad iyo saddexaad baa dhalinyarta barnaamijka inoo soo qabanqaabisay aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhoweynayaa. Doorkayga camuudeedna horena waan ugu sheegnay dhalinyarta wanaag taagnayn insha allah, imagana wixii dambe loo baahdo waan nag joogi doonaa insha allah, hadii alla wala qaban doonaa. Asalaamu calaykum. Kulli hadal badan waa la yidhi runtii, laakiin in la sheego dad mudan, dadka mudan hawshan qabtay in la sheegay mudan yihiin. Waxaa ugu weyn kulley GCC iyo hanaqaad oo runtii aan u arko dhalinyaro ilaahay caqli badan oo ururo waaweyn oo itaal weynba ay ka roonaadeen, ka waxtar bateen, iyaga waan ugu mahadinaynaa. Iyo hay-adda weyne ee Mercy Corps oo na ka caawisay, iyo jaamacadda oo meesheedii maantaan joogno, annaguna wasiirka wasaarad ahaan ee ka qaybgal u noqon mayna insha allah. Waxaan rajaynayaa xafladda caawa la qaban doono inaan qayb weyn ku yeelano xagga jaysada oo annaguna ka qayb galno. Wax noo sii qoondaysna ma jirin, laakiin imkaa la qoondayn insha allah hadii la helo. Dhalinyaradan carraysana kolley ciyaaraha fudud way iska dhibtoonaayeen runtii markii hore, oo dee footballka ama ciyaaraha kubadda cagta iyo basketka uba la qiimeyn jiray, laakiin sidaasi dhici mayso. Intaanagu aan maamulkeeda joogaan qaybta ciyaarta wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha, in ayagu la sinaadaan labadaa kale ayaan isku dayaynaa.
إن شاء الله أنت كده ما سنت كنا واحد نوقف شيء سنة وغضناه بكلي إن لبق أرض لقفته لوقفته إياه قط طبعا ككيلومتر يشنت كيلومتر إن شاء الله سأقول أخسر بدنا إياه نقلون دونا وكله رين دونا إن كنا واحد نوقف نقلون دونا فرع لما يرد أنت هكوا يكون سجانه كفرحة إن شاء الله إن سود وين دمان إذا الله لعدي وسارد هوله هذا طبعا يصير وسارد هاي أنا وانو أخذ ضينا وانا متصور أرجعني لما يرد وانا كو قصب نايت ما هتو كركرتن قلايسا إن شاء الله مركوان ناسنتين ديارت أنا يرد محلنا هاي يدين فينا كفر حديد فرد كان قوة كلنا إني صوص عدان إن هم ملين المانط إن شاء الله وإلا دريسكي يقلب كبيه وحولنا لو ديارين لي أنتي يا بعه هي كجاري خرنا نويه أما يارا بدأ عقد هي لو ما قال بارك الله يجت ديجان كي كل كم سنة لكن وردة دي وده شيء سونار لين ده تهاي ما فارح وكله يا ده أي الله جبتك عربات لما دي بسونار لين إيدل وهذا كبيري يا دم يا ركلا يبغون ده خط كم خلوه هجاي شيء ده بقى لين إن شاء الله يعني بتشيننا يبغون أو نسنتي حكي المان طبعا أزوج فرح سناي أول كاس عدم يدوس سجى أبويا بين كعب سجى تليسكي فرت مر خارج وحان ما أنت آدي آدم وهم بريانيا ولا الله يكسر ولا قيد كري فرت كان سونا أبوي فرت كان ولا الله يكسر أبوي مر كا وحان أنت آدي آدم وهم بريانيا فرت مر مر يا الله بابا ماها أنت أنا فرت كري سكوبين تعدد سكوبين فرت آد بانو كلام وانش عارين قال عدين لقيس نفط الرالي كمان مر كا وحان آدي آدم وهم بريانيا ولا الله يجوا حاصل ده سواء بدي يوم علمين تيا لوا معلم هو قال سنة بيسكول كان هو قابل سنة سبورت كان أبوا إلهي يوم علم بيجي ركوا عليه أدي أدور عمرين يا تيجي كا السبورت كان أدور عمرين يا يوم الله يخلع السبورت يتعلم ريا نورت وين نسيهين نحن المدينين إن شرفه أنتي صدق دي وجوه ريا كلا جلاي هاي كارنتا انتي كلاي حتى حدينا انت انا اللوبي مايو لبيت تبون كوغل ان شاء الله قرانا هنا وحانا قيمين دونا اوضو سواسع دا انت انا لكاري انا وحقا انتي كوسار دهان حاول كل جايس دا والو كل مدونا انا قونا وحانو ديارين دونا جرت هدي لاي رادو وشيب خياقا انتي وانا اللي في قلنينا وردودنا وي خوص بيو بعين انتي مدبا دنبا korin loo soo qaaday mudan dhan yarada iyada loo dhiso jaysadahan mar walba loo wanaajiyo cid allah la cid wax qabanaysa orodo soo qaban qaabinaysa in wasaaradda ahay wasaaraddu way qaban doonto qaar laakiin dadka kale ka baxsan anagu waxaan ku dhiirin doonaa ama ku qasbi doonaa in jaysadu fiican dhan yarada wax la siinay wax ka qaaday ka qaata iyo ka aan qaadan baa ku farxayo oo yiraahdo ka kale yaani wax jaysada fiican baa la siiyay wayna orodki orodka jicilaysiinay إنتي أسدوا فيها. إذا الله رعي رسوله وين عد كستوى فوق من سبعين يرضى. لكن وين إنتي أسدوا من أربعة إنتي أسدوا قيمة له. ويكون يفيد قوة خلايا أنن قاعدين. يكون يفيد إن شاء الله. يجينا ونو ورطة ده سوسة ده سكوت دياري عن لينا هاي. نية دينا بستة. أنا بقول نكرب شو بنا إن شاء الله دي لا يدا.